السلام عليكم صاحبيال ملكستو اجوكتان هلكن وا تلفزيون كسومالي كابل وقتي وناكسن شمعة وناكسن برامجكي عافيماتكا اينو كو مدرسانين هذا هايو كلا انات كداوتان تلفزيون كسومالي كابل استوديا وكل هي مجال هذا مقدشو برامجكو وا توس هدا ايو سودا اسلامر كانا وحان فرصت دين سينينا انبا فرصت كو هشان إن أت سؤالنا ويدسان دكتور علي معواس أيها يلا قيب قلا ما أنت برامج كا واحد كسب سني هاي موضوع عاد نقص ضد البنيسين أو كو عادنا دبتوي قدوم مركز الصومالية كه استخدام كا إنفكتشن كا يا عاد ورركا وقال هذين أرين تعصيب الدكتور كمرها فيريو لكن مشكلة أقوله إن تاني وحاي تاني إن أي كل دوين حنظر وعي بديهين سد درادد قيب أيه نوفيرن دونا qaybtan waxaynu ku eegaynaa infekshanada dumarka qaaska u ah iyo caado wararka labadaas aynu jecelnahay inaynu ku jilcino dhamaanba su'aalaha ku saabsan caafimaadka waad qabtana waad na soo weydi kartaa anigu waa Cabdulcasiis garabkaygu waxa fadhiya Dr. Cali Mucawis barnaamijka ceelaa waa ayaa farsameynaya doctor markii hore si guud bal sharaxaad nooga sii qaybta maanta aynu ka hadlayno bismillaahir rahmaanir rahiim عبد العزيز آدي آد بقوم مهد علنا يا وحان كلون ربائنا ومهد علي سومالي كيبل فتح هذه إشغال هذه ملك استأجوجان بين الرهضو آدي آد أيضو مهد سنتين فرصة عن وانا أكسن أد نصين إنسان أنو مدى سومالية ملك استأجوجان با أنو قوة جرأة طلال أكتر وغيسيس إيوه طلع عفمات بأنصين إنو مركح حكتا waxaan rabaa inaan salaamo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ba adduunka dacaladiisa oo waliba aan rabaa inaan ilaahdo sanad wanaagsan sanadkan sanadkiisa anagoo caafimaad qabna oo fiican oo aad u nabad qabna ilaahay inuu mar kale naga kulmiyo aan wada gaarno sanad wanaagsan 2022 waxaan rajaynayaa tii 2020 inuu ka fiican yahay 2020 umada Soomaaliyo badan ba dhamaatay dad badan ba dhintay oo coronavirus lay labaatan wax la soo xusuusta maaha ilaahay shartiisa allah nimaadna mariyo ma aragtay laa ku laba kun iyo koob ilaaba laba kun iyo laba kun iyo koob gala ilaahay khairkiisa hanna soo aadiyo umada soomaaliyeed waxaan leeyahay salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qasatan reer muqdisho iyo gobolada oo waqti xaadir aan la joogo aan jeclahay inaan la joogo bishaan january laba kun iyo koob ilaa 2025 haduu allah idmo waxay maanta waxaanu ka hadlaynaa problemka iyo dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed haysta oo si taxanaad todobaadyadii la soo dhaafay nolo weydinayay oo ay qayb ka ahayd xanuunada halista ay dumarka halkeeyo Soomaaliyeed waliba in dumar Soomaaliyeed ay dhiig baxaan oo ay u dhintaan cudurro aan xanuun la daaweyn karo iyo kuwa xitaa haddii ay talo dhaqtar oo kaliya ay helaan oo dhaqtar ay u tagaan ay ka badbaadi kareen in dumar fara badan ay ku naafoobaan marka haddii sharaxaad aad naga siiso dhibaatooyinka infekshanka iyo caado wararka u leeyahay dumarka si kooban kadibna qaadka ayaan furlayn aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdicasiisow su-aashaan aad i weydiinayso marka horta aniga markii caawo aan ka hadalno waa soo koobayaa hadday sida u dhasaa badan waxaa jira Cabdicasiisow infekshanna badan oo dumarka ku dhici kara infekshankaas horta noocyada markaan ka sheekeeyo noocyada waxa waa horta waxa jira dhaxaamo oo soconaya ama qoyaan soconaya qoyaankaas oo marna u yahay wax biyo soo furmaya oo wax soo dhahaya waa hal qodob qodobka labaad waxaa soo baxaya wax ma aragta sidii kalluunkii oo kale ama malaygii oo kale u soo uraaya waa ka labaad ka saddexaad waxa waaye mid ma aragta xab ah xab jiid maayo oo markastaaba gabalgabal u soo go-aya waa ka saddexaad kan afraad waxa waaye ma aragtay wax ma aragtay jiijiid maayo laftigiisa oo sidii sokorta ee dabta ku dhacday oo kale u soo uraaya waa kan ma aragtay shanaad marka xigta waxaa jira wax la yiraahdo ma aragtay cuncun oon dhammaanayn oo qayaan wata waa kan lixaad kan toddobaad waxa waa mid cagaaran oo ma aragtay sidii malaxdii oo kale ee soo go-go-aya asagana waa infection intaasoo infection ayaa ku dhici kara haddii infekshinkaas lagu socdo oo aadan iska daaweyn oo aadan wax ka qabanin oo mar walba marka xigta intaad cusba ku dhaqato oo balaayo ku dhaqato oo adiga mar walbaba adiga ishaab habayso socon mayso
وبحلا ويان أو يرير ماشي كجرا وحاجرا وحلا ده كلام يدين تريشون مناسس وحاجرا وحلا جاي نوريا وحلا وحلا إيكولاي إنفكتشن وحلا وحلا بسودوموناس إنفكتشن وحلا ده أذي هو بفرب بدين أذي بفرب بدين إنفكتشن كماشي قلي كرا إلا ماشي ومل خويان خويان كان والله وطلع قلي لكن إنفكتشن بقى ما أنكره إنفكتشن كأس مركب محيو كينايا محيو كينايا هرمون كذا إنه يسبدل كده هرمون كان هذا اسمه دلعه أورخي أور قادم ميسد إله بحرت أباد بحية أور إله باب بحية لكن سلوا هذا أورك وقت كان يا محا إيمانا يا وحا إيمانا يا هذا ورير با إيمانا يسا هذا طول ما المود إسك صعنا يا ما تغنى هذا إسك أن أم إيمانين إسك حرتو هذه وحياة البدر مركب عبد العزيز هذا وحوش شيء مركب هذا واحد أركيسان مكانكي تبوينكي أوكحانتي ayaan hadda u jeednaa marka bakaanka markuu nambar gaaro waxaas badbadow aad arkaysaa nambar gaaray waxa la endometriosis la leeyahay infection uu ka mid yahay waxa ka imaanaya xinjiro iyo dhiig madoobaad oo qaxwo oo kala waxaas meeshaas aad arkayso waa cudur oo runtii oo meeshaas ku dhici kara hormoonkaaga dhanba isbedelaya haduu isbedelo hadda clinicas marka aragto marka gudaha marka virus saas uu egyahay وكانت تبويك يا مكانكي يا بتغنى vaginal وحليرادو وهي دن هلكاس وتوبدي يا وكانت اركيسو وحاس باشا سايس خبصناي ماشا سايس خبصت مركز تو حد كعباديسا دين عبيد حدا اما ميكتا حنونيسا ماشا اسكو دكتي حنون باي هاي ماشا حنون وحكاس تلوي غبطو داو كاستلوسي بلاي كاستلوسي هذه داو دي سعدا اذن هيلين اندومتريوس كان شيء غير واكن اندروميتريوما ليرادا hadii kaasu ku dhaco waxaan buradan madow oo biyoodka ah ayaa iimaanaaya burbiyoodkaas ayaa iimaanaaya kulaysi goodi baan u hadli doonaa burbiyoodkaas halkaan waxaad arkaysaa hada abnormal bleeding abnormal bleeding macnaheedu waxa waa dhiig aan caadi ahayn oo aan sidii la rabay ahayn ba ka iimaanaaya ama dhiig ba iimaan maayo marka abdulaziz wuxuu ka hadlay wuxuu yiri dumar qaar koodo dhiig bax ku dhaca waa runtiis dhiiggaagu haduu farabaadin yahay oo socdo marka meeshaas aad arkayso xididka ku jira oo dhiiga ka soo baxaya iyo wadnaha isku xiran hadii dhiigaas uu ka dhamaado adi waa dhimanaysa ilaah baa wax dilah marka waa dhimanaysa runtii hadii aad aragto hadii dhiig baxaas uu kugu dhaco waa dhimanaysa abdulaziz ba afka ku soo dhuftay ma aragtay dad badan oo in la daweyn karo ayagoo la daweyn karo u dhimanaya jira hadda aniga ayaamahan dhow dhow waxaan arkayaa ma aragtay gabdho shan hb gooda ama lix ah خطر واي ودنا إنه استعجل كسيجين يهين هذا مركز صحيح تعالى تماذا بس واي كيع ما يسخف كاس ما كيع كارو وخطر مركز إله واحد إله مركز عذر راس إن لسك إلى عليه يا في عن مركز هرمون راس ده خل دمان هذا أبد مقالي كرتوا حد أرك يسخف كل هاي تضرب صار طبعا صار إسخبنا إلما ملة مركز اللي بعثنا سيد الله ما بعنا روتي هلا في جنا هذا هلا تقول نختار في عن أو كداوين كرا أو عذر راس جرن كرا إله بها داوية داوذن إله بها هيا مركا هلا الدلالة ليه لا وانت هاي دكتور كآد أيوما هالسيني هاي برامش كوا برامش كي عافي ماتكا وحي نفرينا وحي نفرصد ننسينينا وعتانا ذا لنكا تلافنكا برسا مركا له هديا لنكو عليو قف والبا او ما انت دونيا إن او سؤال نقو يديو موضوع او قصابسا انفكشن ذا دو مركا كودعا iyo waliba caadadu qaldanta problemka caadada ah waa gooni waxa jiri kara dad fara badan oo raba su'aalo kale inay weydiyaan ayagana way u furantahay doktor su'aasha kale ku weydina intan qaladka aan furin meeqa si joogaysa magaalada abdulaziz oo aadi adba kuuma cilnaaya dadkii xoolaha lagu wareersan waxa dhacay waa runtii aniga waxaan markii hore wadeeyay bishaan December soo dhamaatay maaragtay sanadkii hore inaan dhammaadkeeda aan baxo laakiin waxaan hadda sameeyey waa ku daray waxaan ku daray ilaa 25-ka bisha January inaan joogo markaas kadib inaan Nairobi aado cisbitaal cusub oo meeshaas hadda laga furay oo mataqaana aan rabo inaan aniga ka xirag jaro wiil lama furine anaa ka xirag jaraaya hadduu Alla idmo cisbitaalkaasaan rabaa inaan soo furo soo habeeyo kabacdi hadduu Alla idmo afar week lix week laba bilood wixii ay nagu qaadato aan dib u soo noqdo hadduu Alla idmo dadkay noo baahan waa u soo noqonaynaa hadduu ilaahay kala noqdo laakiin ilaa 25-ka bisha January waa joognaa ninkii qofkii daneynaya wuu noo iman karaa hadal maasan tahay halow salaamu calaykum walaal waxaan kaa codsanaynaa amba dhammaan daawadayaasha inay iska fogeeyaan
ama ay iska baqtiyaan telefishinka soo dhowaalo. Ismaaciil waa ku maqlaa, doktorkuna wuu ku maqlaa. Soo dhowow, waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofka ugu horreeya barnaamijka caafimaadka. Haya, waan ku maqlaa. Haya. Kusoo celi maxaa dhacday? Aya waa ku maqlaa. Aya waa ku maqlaa. Ismaaciil, warkaaga dhamayso. Intaas waa su-aashaada soo maaha. Waa ku faana, waa ku faana. Su-aashaada dhamaystiro. Ismaaciil, waxaa haya buur internet ah, haysan dareemayo. Nagu soo noqo mar kale su-aashaada dhakhtarka qayb ka mid ah siinaynaa. Haye. Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV shaqaalaheedii madaxdeedii annagoo wada jirna oo live caawa magaalada Muqdisho aan u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Kenya oo dhan Soomaalida joogta, weliba khaasatan reer Garissa oo adiga ah. Wiigii horena waa isla hadalnay, haddana waad nala hadlaysaa, waad maqlayaa. Wiigii hore ayaan wada hadalnay. Marka Ismaaciilow, sida aad sheegayso, mataqaanaa spam account-ka iyo maaragtay progressive-ka, maaragtay spam-ka iyo maxuma, laakiin adiga waxaa kaa xun motility-ga oo 5%-ga aad sheegayso. Hadda wiigii horena waa kuu sheegnay, haddana waa kuu sheegayaa. Wiigii horena isla hadalnay Ismaaciilow. Marka waxaad ogaanaysaa adiga waxa waaye isbaamkaaga xoogaa daciif ah. Progressive-ka maaragtay waa fiican yahay oo 85-ka ah, kan kale maaragtay oo 21 million-ka waa fiican tahay, laakiin motility-gaaga xun. Wiigii horaan xasuustaa, weliba hadda kuma maqlina, laakiin wiigii horaan xasuustaa. Adiga isbaamkaaga xun, isbaamkaaga yar, marka motility-gii ayaa kaa yar, motility-ga dhaqaaqa kaa yar maaragtay. Cadadi way fiican tahay, morfoloji way fiican tahay, progressive-ku waa fiican yahay, laakiin waxaa kaa xun dhaqaaqiyaa kaa xun. Dhaqaaqa daraaddeed aniga waan xasuustaa wiigii hore ayaan ku iri waxaa u baahan tahay daawa, u baahan tahay. Haddii aada dhaqaaqaynin, ma spamka ma tegi karo, ogxaantii ma gaari karo. Inuu gaaraa rabaa ogxaanta, meesha laga rabay inuu gaaro ma gaari karo. Waa tahay qadka xiga. Halow, asalaamu calaykum. Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga, halka aad naga soo wacayso iyo su-aasha aad weydiinayd dhakhtarka. Yuusuf Maxamed Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa Puntland magaalada Garoowe. Waxaan dhakhtarka rabay inaan weydiiyo, waxaan 3 sano ka hor xaaskay geliyay irbadan ilmaha kala fogeysta oo buruqa. Marka waxaan ka bixiyey adigu hadda 4 bilood ka hor. Waxay keentay mataqaanaa in ay caadadii wareerto oo xilligii loogu talagalay ay marka soo hormudho, marka dib dhacdo xanuun siyaadaana ay ku yimaado. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa arrintaas maxaa xaal u ah. Waa tahay magacaaga nagu celi? Ismaaciil Maxamed Cabdi. Ismaaciil, garow naga soo waayay. Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aan u fadhino. Reer Garoowe waa dadkaygii, magaaladaydii, ayaga dhanna mataqaanaa weli Puntland oo dhan baan leeyahay waa salaamayaa. Reer Puntland oo dhan
مركز حقيقة وحان كلها إسماعيلو حاجية ده وركي ده عادي هاي هذيك وحوايا هرمون ديس بالانس وحلنا هاي حاجية ده هرمون ديس بالانس لابا قضب أيوك إيمان كرا هرمون ديس بالانس هدو جيرو يحدي مكان كقوده يسو وحكا غلدين هاي وحاجة ده وحلي ده ترانس فاجينال ألترا ساون سكان وقوده هلقلية لكن قفو غود دي سلاحة لوبا هاي هاي عدد بدن وحبان أغانا بإسكرا هذا لكن أخوان تهيدا مبفر بدنا داد فر بدن ملاحا أنيه وحان عصوصا يوروب داد بدنا ولي أنسفع عن أغاني ناجرة لكن جيتك وحلو بهاي إن لا أركي كرو ما أركت مكانك تبوينك لا أركي كرو أولا فيرين كرو أبحانت لا أركي كرو لا أركي كرو حدي بوربيو جرتو حدو فايبرود وحليلا جرو حدي وحشكو لقينيهم مركا وحي أباهم داي حاجية دا رنتي سفع عن إن لو بارو حدي كواس ولا بارو ولا صحي كرا وحدي مجرو انتا سا مهمة هرمون ديس بالانس إلا فيريو إن متغانا ترانس فاجينال اسكان أو أولترا ساون كاسا دي لسميو أو قده لقلنا أيو أو لغو أغان كرو انتا سا دي هشو وكا هو حاجية دا ولا صحي كرا إله با هرد دوله دوان إله هسو دجية لكن واي فعلانسا إن شاء الله lambarka aad aan idinku celiyo waa +25261 54631 82. shaashadana uu ku qoran yahay oo aad ka eegi kartaa. Hello, salaam aleikum. Hello, hello, hello. Waan ku maqlaa walaal, soo dhawow magacaaga halkaad naga soo wacayso. Waa Ismaaciil oo soo laabtay. Haye اسماعيل سفي انا اخو مغلى هذا هي تقدر معوذين لها هي ثاني معوضه تقدر وكان كل جاموته هو جوكتا نيروبي او ساوسي جوكتا هي هي ما تولد او اي دي صوت باسكنتا ولا هو صامك كاونتي سو في عين أقولتي أو سام كونتنا هوا إنت 1 مليون وينه؟ أنا عارف دعوة تسمع لك ما هي بنا الدعوة تسمع لك بتاع؟ ما هي بعد تركا؟ ما هي بعد سام كذا أو 85% هوا وفي عين 85% وبدين هاي؟ اسماعيلو ادغيسو واحد يليسا ما عرفت ايميل كي كفير ميشان ايميل كيغا ايسو دير ورخده اني ايسو دير انا كو سو جوابايا واحد يليسا فير ايميل كيغا و هو قورن ياي شاشدا ميشاس كا قورو ايسو دير ورخده كوبي ايسو سوبي ايسو دير اني كو سو جوابايا او سي صح كو سو جوابايا حداي صح تا يا دو خلدن ياي. هلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. والله ما قاعد يالك عند نفسه وعدي برامج هو برامج يا عافي ماتك. والله محمد حسين وياي واحد كل واحد لايا. هيا محمد سدو. محن جوا موديشو. هيا. تكتر كان ويدي لهاي نيو وحليش يا جه وزير ديزم. هي وزير ديزم. يا. كسو عيل مركلة. هي بدر ديزم ثيرا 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 هيا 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 محارب وطفنا ويدي عسوك القادمة هيا عسوك رأي لألعي فاتا محمد مبشون غصو وعي محمد هو آدي أذبان كوكوم هاد علنا يا أنيقى يا سومالي كابل تي في أو عن لايف وفرنو عوض مغالاذ مغدشو مركي حكتا وحان كولايا هورتا هايبر تريديزموس إيا هايبو تريديزموس waxay leedahay shuruud ay leedahay aniga lama socdo haddii sida lagu sheegay garan maayo waxa jira wadaad laba wiik ka hor aan gashaykeenay in ma aragtay tayroodka wuxuu yahay tayroodku waxa loo baahan yahay ama clipka traatin karta Somali Cable aad gasho YouTube oo tayrood Dr. Muxuu aad fiiriso waad helaysaa waxa jira tayroodka wuxuu leeyahay shuruud
waxaa jira wax la baaro T3 T4 TSH la yiraahdo saddexdaas hadii la baaro waa la ogaanayaa waxaad qabto wuxuu yahay haddii aad qabto T3 hadduu kugu badan yahay high tyroid baad qabtaa haddii T4 iyo TSH ay badan yihiin low tyroid baad qabtaa shuruud ay jiraan iyo daaweyn iyo waxyaala la qaato laakiin cunta kaa reeban ma jiro haddii kan sareeya uu yahay dhibkiisa waxa waaye indhaha kaasoo buuranaya wadna garaac fara badan baad yeelanaysaa caataad aad noqonaysaa adoo cunta cunaaya ma cayilaysid haddii kan uu mataqaana hooseya uu yahayna waa iska cayilaysaa adoon waxba cunin mana waana daalantahay 24 saacadood maba socon kartid fadhigaagaa badan jiifkaagaa badan marka cunta lagu diidayo ma jiro saddexdaba midka kalena waa goyter oo bahal inta soo kuusanaysa waay saddexdaas nuucu u kala baxaa laakiin cunta adiga lagu diidayo haqaadan lagu dhahayo ma leh haddii wadnahaaga garaaciisa u badan yahay waxaa loo baahan yahay calciumka waxaa ku jiro inaad iska ilaaliso calciumka waa tahay waan filayaa in tala markaasi la siiyey qadka xiga halow salaamu calaykum waalaykum asalaam waraxma adiga dhaktarka aad baa idiin salaam waanu kaa qaadnay walaal macana soo dhowo magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay walaal aniga turkiyan joogaa dhaktarka cudurada guud wax walba waa la weydiin karaa soo maa su-aal caafimaad haddii aad hayso oo ku haysato waad weydiin kartaa inkastoo mawduuca uu gaar yahay magacaaga noo sheeg magacayga waxaa la yihaha ismaaciil yuusuf ismaaciil su-aashaada soo dee dhaktarku waxaan weydiinaya dhaktar dhanka madaxa waaye bijijir galaandiga problem ka jiraa dhaktar marka waxaa iga soo baxay buro yaraa meeshaas iga soo baxday marka dhaktarku muxuu igala talin lahaa waa yahay ismaaciil talaan ku siinayna dhaktarkan gudbinaya turkiya ma jooga ismaaciil aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo somali cable t v oo magaalada muqdisho caawa life aan u fadhino marka aan ku waramo horta hore waxa aad sheegayso patatri gland adiga ma garan kartid waxaad ku garan kartidna ma leh cudurkaas waa cudur ma aragta keliya lagu ogaan karo markii adiga aad dhaktarka u tagto waxaad sheeganaysaa waxyaala aad dareenkaaga uu ku dhibaaya oo mar kastaaba aad dhibsanayso ayaad sheegaysaa markaasuu shakigiisa hadduu aqoon u leeyahay bahalkan patatri gland wuxuu ku jiraa maskaxda gudaheedu ku jiraa weliba markaan ku idhaahdo halkaas toos iyo meeshaan toos dhexdoodu ku jiraa buruu yeeshaa oo patatri gland adenoma wax la dhaho yeeshaa waxaana lagu gartaa keliya MRI-skan haddii lagu saaro MRI-gaas weliba waxaa lagu saarayaa markii shakiga uu dhaco maxaauna ku dhacaa shakiga wuxuu ku dhacayaa dhiiga lagaa baarayaa dhiiggaas oo hormoona ku jiro hormoonadaasaa la fiirinaya hormoonadiiya marka waxaa laga rabaa mid laga rabo 16 wuxuu gaaraa 100, 200, 300 ilaa 1000 buu gaarayaa markuu intaas gaaro waa markii qofka unal cagaar u daarmaya hadduu aqoon leeyahay haddii kale waxa waaye dawo ku siinaa maanta dhan dawaa lagu siinaa laakiin wixii waa kugu korayaan ilaa uu mataqaana barasha xoog badan madaxa ka yimaado madax xanuun iyo balaayo indhihii oo ku xanuuna wax araggaaga oo dib u dhaca marka patatri gland haddii uu yahay patatri gland adenoma qasab waxaa ah in lagu qalo qalitaan aniga jarmankan ku aqaanaa sanka laga gelayaa sankaasaa la gelayaa maskaxdaa la tegayaa meeshaa laga soo qalayaa meel kale laga qali kala male ama halkaas dhexnaga ah ana dhabxag ninkii soomaalida si kasta midba u yaqaanaa meeshaas inta laga galo ayaa gudaha la tegayaa meeshaasaa laga soo qalayaa laakiin waa neuro surgery oo runtii shaqadaas laba jeer ka dhigaya marka patatri gland maaha wax ma aragti lagu dhigi karo waa qabtaa iyo ma qabtid maahane waa in hor shuruud ay leedahay waa tahay waan filayaa halow asalaamu calaykum halo walaaloon ku maqlanaa soo dhowo magacaagi halkaad naga soo wacayso iska fogay tv-ga no waa ismaaciil adi wesab qaada ma kugu soo diri karaa dhaktarka ma tusi kartaa wesab ma kugu soo diraa qardaas waa ismaaciil wesab ku soo dir dhaktarka waa loo soo gudbinaya insha allah waya ismaaciil wasaabku nagu soo diri karaa kadibna haddii gmailka uu xoogaa culays ka dareemay halkaas ayuu nagu soo dhacayaa inkastoo gmailka ay fududeed khadka xiga ayaan fursad siinayaa maadaama saaxiib badan ay ku jiraan halow asalaamu calaykum waan ku maqlaa walaal t v-ga iska fogay ama iska bakti soo dhowow magacaagi halkaad naga soo wacday waxaan kasoo waca magaalada muqdisho magacaygu waa sihaan axmed maxamuud dhaktarka rabaa inaa su-aalo weydiiyo haya sihaan
gaarka waxa rabaa inaan weydiiyo waxa ay xanuuno markasta igu soo laabto labada lugood jilbaha wixii ka hooseeyo naasahana way ibararan aadna way ii xanuunaan madaxa isha korkeeda bidixne wax yar oo hilib buro camal ahaa iiga yaalo oo quusan oo banaanka yaalo madax xanuunkayga wuu badan yahay intaasaa rabaa inaan weydiiyo meeqa sanaa jirtaa sihaan yaa meeqa jiraataa da'daada 38 sanaa jira Siham, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, meel kasta ay joogaan iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tan isha aad sheegayso iyo tan lugaha inay isku shaqo leeyihiin umaleyn maayo, lugaha ma aragti waa nervo ama waxaa dhici karta ma aragti waxyaala qaarkood nafaqo. Inay ka maqan yihiin oo magnesium ama calcium ama kalium ama natrium ama waxyaalahaas ay ma aragtay sodiumka inuu jirkaaga ka maqan yahay laakiin tan madaxa ma aragtay ay ku soo buuranayso taas ha yareysanin variable horta hore waxaan wuxuu yahay hadii ay muhiim tahayna ma aragtay oo baritaan in la soo biyo ay qasab naqanayso laakiin waa inaad taqtar fiican u tagtaa sahan oo la fiiriyaa sodan sidee jir wili waa yartahay wili caruur baa tahay ma aragtay ilaahay caafimaad ku siiyo laakiin waa inaad dhakhtar fiican ka raadsataa waxaan waa in la arkaa ma aragti telefoon keliya wax laguma sheegi karo waa buurantahay ee ma buurna waxaa dhici karta buro inay ku jirto waxaa dhici karta ma aragti waxaan micno ku fadhiin inuu yahay wax walba dhici kara marka hadduu dhakhtarka arko go'aan buu kaa gaari karaa hadduu alla idmo waa tahay sihaab oo muqjaro soo wacday jawaabta inay heshay aan jeclahay waxaan ka codsanaynaa qofka qadka ku jira in marka hore uuna dhegaysto TV oo iska baqtiyo kadibna aan isbaqalno haddii kale waynu gudbaynaa halo salaam calaykum halo calaykum assalaam waraxmi walaal soo dhow waan ku maqlaa soo dhow magacaagi halkaa naga soo wacday walaal waxaa lay dhahaa Bishaara Axmed Diinye waxaan joogaa Xamar Bishaara adigoo telefishinka naga daawanin caadi noola hadal soo dhow su'aashaad qabto walaal waxaan rabaa dhaqtarka waxa ay xanuunaysaa laba kaliyood iyo waxa ay xanuunayaa lugaha iyo waxa ay xanuunayaa labada garab dhexdooda waxaana iiga jira wax weyn bowdiyaha waxaa iiga yaala nabar weyn oo tiro badan dhaqaatiir badanna aan tuso waxnana aynan iiga qabanin haye marka waxaan rabaa dhaqtarka inaa igu gudbisi labada boodo dhexdood waxaa iiga yaala laba nabaro waaweyn oo zaa'id ah oo ilaa lagu barareen ilaa keliya xanuunayaan labadan garab afkoodana laba nabaro adag baa iga soo baxday magacaaga nagu celi Bishaara Axmed Kidiye Bishaara meeqa jiraa tahay aniga 47 sano waa tahay Bishaara Bishaara aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho markii saddexaad iyo Soomaaliya oo dhan goboladeeda oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xigta horta tan bowdada ee ma aragtay buuran aad sheegayso indhaha in lagu dhufto waaye haddaa dhakhtarka markuu indhaha ku dhufto ayuu ogaan karaa wuxuu yahay tan keliyahase waa wax fudud haddii xoogaa dhiigag lagaa baaro oo mataqaana wax la yidhaahdo ultrasound scan abdomen lagu saaro oo labada keliyood la arko waa la ogaan karaa waxa ka haysta ma keliyaha ma wax baa ku jira ma dhagxaan baa ku jira ma infection baa ku jira haddii taasayta waa la ogaanayaa waxa waay 10 maalmood gudaheed cudurkaas ku haya bannaanka lagaa dhigayaa hadduu alla idmo daawo waa leedahay ilaah baa dawo iskale laakiin waxaa loo baahan yahay in horta bowdada aad sheegayso in la arko waayo asagoo la arkin burooyinkaasi waxaan buurburana aad sheegayso in indhaha lagu dhufto waayo la ogaado wuxuu kaa meesha ka ahay wuxuu yahay laakiin waxaan keliyaha waa basiit hadduu alla idmo doctor mararka qaar waxaa dhacda in la arko dad meeshaan qoorta iyo dhuunto kale meelo ka mid a ay bararan yihiin xanuun aysan ku hayn oo bararkaasi muddo uu iska yimaado markastana ay dareemayaan inuu korayo qofkaasoo kale maxaa lihi karaa cabdicasiisow aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican wixii aan ka hadlaynay hadda ee tyrodka la lahaa waa goiter
goyter halkaasay soo bararaysa intaasa bararay xanuun male waxa kale oo jira oo aan lagu qaldin meeshaan kalxanta meesha la yiraahdo kalxanta oo soo bururaysa taas waxa u badan tii bishada waxa la yiraahdo tii bishada ayaa meesha soo bururaysa laakiin halkaan ama hal dhinac ama dhinac kale hadduu soo buurto goyter waaye adiga aadan ku dareemaynin laakiin dhibaatay leedahay waa in layska baaraa layska daaweeyaa hadduu alla ido ataa waa mahadsan tahay halo asalaamu calaykum halo wacalaykum asalaam walaal t v haddii daawanaya iska bakti amba iska dami nala hadal soo dhowow magacaaga iyo halkaad naga soo wacday barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka walaal waxaan idiga soo wacayaa muqdisho haye waxaan weydiinayaa doctorka maxaa yeelay waxaan ahay gabadh umula magacaaga magacaygu waa hoodo walaal hoodo soo dhowow adi su-aasha aad qabta doctorka weydii gabadh umulaan ahay dabadeeto waxaan doonayaa ilmihii labaad baan idin soo umulay haye dabadeeto markaasi waxaan iska waayay dhiiggii imanagii markaa sababta ugu iman waayay baan doonayaa meeqa dhalmadaada ka joogtaa meeqa maalin meeqa bil imika ilaado sideed bilood caruurta naaska ma siisaa haa waa siiya haye doctorkaan siinaynaa rawdo mukusha joogtaa rawda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydinayso aniga iyo somali cable t v oo aan life caawa u fadhino magaaladan muqdisho reer muqdisho markii afaraad waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba xaafad kasta iyo meel kastaba iyo degmo kastaba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas ka bacdi rawda haddee waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa haddii ee naaska la jakhiyo adiga ma dhali karaysid oo caadadana way iska maqnaan kartaa oo way iman kartaa laakiin taasu dhib ma laha haddii lagu jakhiyo ma ad karto in mataqaana ee caadada ay timaado ama marmarba iska imaan kartaa waxaa jira 58% dumarka adduunka jooga cadaan iyo madowba waxa weeyaan markii la jakhiyo caadada maba timaadaba 15% ama 20% baa jira oo caadada timaado isku dhal dhalaama arag sanad walbaaba isu dhal adiga isku dhalka ah oo sanad walba dhalaha marka kuwaas oo caadada u timaada laakiin siday u badan tahay haddii mar lagu jakhayo wax dhiba ma laha maxaa dhacay hormoonkaagii ayaa qaldan naaskaas la jakhayo waxaa jira wax la yidhahdo brolactin la yidhahdo hormoon oo badan brolactinka ayaa sababaya ma aragtay waxa aad sheeganayso markaad naaska ka jarto ayaad ogaan doontaa hadduu alla ed magaca oo hoodo iyo rowdo marka koonfurta la joogo rowdo waaye marka waqooyiga la joogana hawdo waay waana hal magac saan jeclahay khadka xigaan gudbaynaa halow asalaamu calaykum halow soo dhowo walaal magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adigoo marka hore t v-ga ka fogaanaya ama iska baktinaya walaal farxiye axmed baa la yidhaahdaa waxaan ka soo hadlayaa magaalada jigjiga soo dhowo deegaanka soomaalida su-aasha aad weydinayso doktorka farxiga t v-ga naga daawan t v-ga ka fogow waxaa noo muuqatay in t v-ga aad daawanayso dami kadib nala hadal walaal doctorka su-aal baan weydiinayaa waxa ay xanuunta dhanka bidix dhanka bidix ee oo ubucda ilaa iyo lugta oo dhanka bidixa baa aad ii xanuunta maxaan dhahaa waqtiyada markaan caadintay ku dhacda aan ka maydhay toddobaad aan ka joogna waxoogaa dhiig yar baan isku arkaa marmarka qaar markaa su-aashaasaan rabay inaan doctorka weydiiyo meeqa jiraa taa sano amaasan tahay farxiya ojiga naga soo wacday farxiya aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee somali cable t v an life caawa oo fadhino magaalada muqdisho marka xigta reer jigjiga waa dadkaygii laftooda waa salaamayaa meel kasta ay joogaan soomaalida ethoobiya oo dhan kilka dhan waa salaamayaa marka xigta waxaan kuleeyay farxiyaay adiga haddee waxa weeye wax la yidhaahdo ma aragtay dhanka aad sheeganayso xanuunka aad sheeganayso waxaa layidhahda adnexitis baa la yidhahdaa adnexitis adnexitiska waxa weeye wuxuu galaa dhanka bidixda ama midigta haddaan sheegayay sawirkii aan tusayay baan ku sheegay mataqaanaa in mataqaanaa ee xanuunkaas uu imaan karo
حنون قاس فراح بدن ولد وين كرا إله بدولة لكن وإن متغنى مش الأجا هدي واحد إسخابصين إهدين إسخابصن وحاجرة دوين هدي المصيو قل له أجادر عذر كاكو هاي وحوي معدنك ست سبام إنفكتشن بام وحيك هاي وحوي دواء المصين يا هدي دواء أصل المصيو ويكاد واتكب بوكسن يساعد الله يدمر دواء إله بحية لكن ولد دوين كرا فرحية وحطه يساعدن كاس معركتي وقف أقانتي سؤله هدي أجوج جيجي يا أجاركين وأنا تهشى أو كده وين كره إله بعد دولة لكن دوا وايلة ذا هي وحلا دوا وين كره أتنك سيتيز بالي ذا أتنك سيتيز. وتحي ونفلا يا إن سهشة سي لقيت جوابي. هلا والسلام عليكم. عليكم السلام. سودو ولا لما قاعد يهلك عندك سو عيسو. ولا لحن كاسو عيا تركي مدعي ومسعد. codkaaga inuu gaaban yahay booda ee codkaaga sar u qaad su'aashaada ma halka joogtii magacaaga saabu way magacayga waxaan joogaa turkiga haya waxaan weydinaa dhaqtarka in markaan oo raashin ku cuno waa dadac sanad dac badan iimaaneys iyo waxaan dareemaa garabka bidixna way xanuuna iyo iyo lugta boos jilb boostiisa alaasan weydina marka waxa isku xiran miya marka soo wax cunto miya jilibka lugta hoostiisa iyo garabka bidix ee daacada ku dhacay ah daacada markaan wax cuno waa soo daacsana iyo garabka intan way xanuuna marka murqaha in hoos garabka dhan ma laag murqaha ilaa gacanta waa inta ilaa hoos waa tan lugta ilaa hoos mijinta hoos magacaaga nagu celin مصعب وما سنتاي هيا توجد تركي وشوها مصعب آدي آد بانكو ما هدعلنا يا سؤاشان أدن ويديني سو أني سومالي كيبل تي بي أو عاو اللايف أنو فننو مغالا ذا مغدشو مركي حكتا سومالي ذا جوكتا تركيا وحان ليه هاي ملك استعي جوغان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركي حكتا وحان كليه هاي اسكو شقة معها تن جلبكا إيا تن علوشة اسكو شقة معها تن علوشة ساد وشيغي سوا كلاسيك بالي كلاسيك gastritis wax leedahay adiga caloosha waa in laga fiiriyaa waliba afar meel waa in laga fiiriyaa caloosha ganaca xamiitada iyo mataqaana beerka in laga fiiriyo ayaa u baahan tahay adiga H pylori bacteria campylobacteria wax leedahay laga yaabaa caloosha inuu kaaga jiro ee bacteria haas a keenay ma aragta murqaha gadaal oo dhan inuu ka qabsado waxa kale oo jira hadii xamiitada u dhax ku jirana saas oo kale garabka bidixda ama midigta waa ku xanuunaya marka waxa yeelaysa dhaqtar oo tag turkiya daa joogto dhaqtar oo fiican waa joogaan san jeclahay aniga ma hubo laakiin u tag dhaqtar fiican ma aragti caloosha iska baar tan lugaha laakiin wax problem weyn ma hadii tan caloosha laga daaweeyo tan lugaha iyaga iska daawowaa insha Allah waa tahay waan filayaa qofkaasi markaasi in uu na maqlay ambal jawaab fiican la siiyay doctor mararka qaar waxaa dhacda in xanuuno ka yimaada hermoniumka amba caadada oo qaldanta ay sababaan in ilaa iyo dhabarka laga qabto dumarka oo ay istaagi waayaan amba ay ka sheegtaan dhabarka maxaa keenaya marka taasoo kale cabdicaziis ow aadi aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan lafteeda waa su-aal aadi aad mucjizow ah aniga waxaan kuleeyahay maasha allah ku leeyahay runtii haddii mataqaana hormone disbalance uu jiro hormone disbalance hadduu jiro adiga dhan baa kacsan adiga dhan baa wareersan caadadii baa wareeraysa adigii oo dhan baa marka xataa ma adkaysan kartid warka xataa wuu ku dhibayaa adiga dagaalkaaga wuu iska soconayaa caruurtaa dilaysaa odayga waa isdilaysaa marka waxa weeye hormoonka moogtaha wax fudud maaha waa ku gubayaa marka taas ayaa keenaysa marka cabdicaziizu taas waa taas marka waxaa kaloo rabaa fursadan inaan ka faa'iidaystoon u sheego ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan weliba khaasatan reer soomaaliya gobollada iyo magaalada dalkan maaragta magaalada muqdisho waxaan leeyahay ilaa bisha 25-ka bishan January oo maanta ay kowga tahay waa joogaa hadduu alla idmo marka soomaaliya meel kasta ay joogtana adduunka dacladeeda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabno oo fiican oo nabad qabno ilaahay ha isu keen kulmiyo ilaahay soomaaliya meel kasta ay joogto ilaahay ha ku nabad yeelo waa tahay su-aal kasta oo barnaamijkan qof ula damacsanaa ee maanta aynu uga jawaabi weynay amba aynu fursad u weynay ma ahan in laga gudbayo
ayadoo mowduucyo kale oo taxanaha caafimaad aynu geli doono, haddana su-aashii aada u baahnayd toddobaadka xiga ayaynu diyaar u nahay iyo toddobaadka sii xiga, maadaama doctor Cali Muxuu hortiin uu ka ballan qaaday in magaalada Muqdisho uu sii joogayo, haddii xitaa magaalada Muqdisho uu ka tagana magaalada Nairobi, studiyaha telefishinka Somali Cable halkaas ayuu barnaamij ka socon doonaa. Mar walba su-aashaadii waa tii laga jawaabo. Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka. Dr. Cali Muxuu Aweys ayaa aalaaba barnaamijka su-aalo ku weydiisaan. Dhanka farsamada waxaa gacaniga siinaya Cabdiraxiin Caylaawe, waa soraha barnaamijka Cabdilcasir Riil. Intaan dib u kulmayno, nabadiino. Ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhowdhow in Dr. Cali Muxuu Aweys uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho. Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka howlgala isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Doktorka ayaa horey uga soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala dalalka Jarmalka, UK iyo Kenya. Inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego cayiman inaan magaalada Muqdisho joogi doono oo xarunteeda oo xaafadda ama degmada Boondheera ku taalla boosada isgaarsiinta gadaasheed, ayaan rabaa inaan u sheego qof allaale qofkii danaynaya inuu noo iman karo, hadduu alla idmo qof allaale qofkii danaynaya inuu noo iman karo. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada magaalada Muqdisho International Hospital aan xaadir ku ahay waqti cayimana aan joogi doono kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaan ayaan leeyahay. Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.